assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu nabadda wadayaal idilahaantiinba waa xilligan idiin soo tabin jirnay war wixii naga soo gaadhay geyga soomaalida dogto iyo caalamka intiisi kaleba warkani oo si toos aad uga daawanaysaan xarunta guud ee telefishinka badacas 24 ku leeyahay magaalada hargeysa haddii uu rabbi raalli ka noqdo waxa idiin akhriyi doontaa anigoo axmed cidmi muuse xamdi xayaad qodobadeedan idiin haynana daawadayaal waxaa ka mid a madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland muuse biixi cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay dalka guinea bissau shan qof oo shaqaale ajaanib ah ayaa dhaawacyo loogu geystay magaalada berbera ee gobolka saaxil guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee ucid injineer faysal cali waraabe ayaa ka warbixiyey kulamo maalmihii u dambeeyey u socday xisbiyada siyaasiga ee soomaaliland warbixin aan idiga hayno oo dabaaldega 19 guurad ee kasoo wareegtay maalintii soomaaliya xornimada ka qaatay dalka talyaaniga ee kowda luulo iyo maxay uga dhigan tahay soomaaliland maalintaasi maxay ka wada hadleen madaxweynaha federaalka dalka soomaaliya iyo maamulka galmudug daawadayaal kuwaasi waxay ahaayeen qayb ka mid oo qodobadayada haddana u diyaargarooba qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan